In ka badan 400 oo qoys isla markaana ku dhaqan gudaha magaalada Kismaayo ayaa loo qaybiyay daaq raashin ah oo loogu talagalay dadka tabaaleysan. Wafdi ka socda dowladda Imaaraadka Carabta ayaa sheegay deeqdan halkaasii la gaarsiiyay, waxaana deeqdaasi gudoomay Maxamed Warsame Darwiish, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa magaalada Kismaayo ku soo dhaweeyay wafdigan ka socday dowladda Imaaraadka Carabta. Wasiirka ayaana sheegay in sidan oo kale ay u rajaynayaan in Imaaraadka ay ka sugayaan deeqahan loogu talagalay in la siiyo dadka tabaaleysan ee ku sugan gudaha maamulkaasi Jubbaland, gaar ahaana Kismaayo. Waxaa maantana soo gaadhay shixnad raashin ah oo mucaawino ah oo nooga timid dalka aanu walaalaanahay ee Imaaraadka Carabta. Raashinkaas oo ahaa raashin isugu jira saliid iyo sonkor iyo kalluun, waxaana waday oo wakiil uga ahaa inuu na soo gaarsiiyo ninka la yiraahdo Maxamed Almuhaari oo dhinacaga taagan. Riyaalay, waxaan leenahay arrintaas aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin walaalahayo. Waan kala wareegnay, waxaana ay ugu yimid raashinkaasu xilli aad iyo aad ay uga jirto baahi ee deegaanada tan hadda maanta aan joogno ee Jubbaland. Waxaan u mahad celinayaa walaalahayeena ugu soo caawinay mucaawinadan kooban. Waxaan rajaynaynaana mid kale inay timaado, xilliguna waa xilli Rabadaan na uu soo galayo, shiilaal adagna uu jiro. Waxaan leeyahay mar kale iyo mar kaleba walaalayaal, waa mahadsantihiin, jazaakallaahu khayr. Inshaa allaahu waxaan rajaynaynaa kuwa dambana inaad waqti ku habboon sida waqtiga kan hadda lagu jiro oo kaleeto aadna soo gaarsiin doontaan. Sagal Siman, warbaahinta City, magaalada Jowhar.